gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland Cabdulqaadir Imaan Warsame iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa maanta si wada jir ah xarunta komishanka doorashooyinka kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta. Ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha komishanka Cabdulqaadir Imaan Warsame, waxaana uu sheegay in ay isla garteen isaga iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Ciiro inay dib u soo celiyaan wada shaqayntii. Subhaanahu wa ta'aala isaga mahad oo dhan u dhantahay Ilaahay nagu ilhaamiyay inaynu maanta qaranka Soomaaliland uu taagan yahay meel wanaagsan. Waxaan maanta iclaaminaynaa gudoomiye Cabdiraxmaan musharaxa xisbiga wadani iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday laba maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacabweynahana u sheegaynaa inuu nagu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afkaranay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiye Cabdiraxmaan oo leh jeclo badan ka leh qarankan, turaalana u sameeyey qarankan, ahna mudane mudan inaynu ku wada ixtiraamno maqaamku taagan yahay. Haddaanu nahay komishanka qaranka Soomaaliland, waxaan uga mahadnaqaynaa shirkii aanu wada galnay labada maalmood, siduu noogu dulqaatay, siday ka muuqatay naxariista iyo turaalaha uu turayo dalkan iyo dadkanba. Si deggan waayo aragnimo leh ayuu Cabdiraxmaan gudoomiyaha murashaxa Cabdiraxmaan noola qaatay arrimihii aanan maxayda u falanqaynay go'aanna ku gaadhnay. Kow, aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waanaanu isla qaadanay, waanaanu ka heshiinay, waanaanu u sharaxnay, waanayna la qaateen gudoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex, khaas ahaan degmada Dabiilay iyo degmada Hargeysa ay sidoodii u socdaan, taana waanu isla qaadanay, shaqadiina way noo soconaysaa. Sidaasaananu dadweynaha iyo shacabkaba ku wargelinaynaa. Waanad mahadsan tihiin. Sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro, waxaana uu sheegay in dib ay wada shaqayn doonaan iyaga iyo komishanku. Xisbiga wadani oo sheegay shacabka in wada shaqayntii iyo muraaqabintii ka joogtay ama howlwadanadii ka joogay xisbiga komishanka qaranka ay joojiyeen, isagoo markaa tabanaya cabashooyin iyo codsiyo usoo gudbiyey komishanka qaranka inaan jawaab shaafiya laga siinin. Saa daraaddeed komishanka waa wada hadlaynay labadii cisho soo socday. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii dulqaadka ay muujiyeen. Waxaan isla garanay oo ku soo gunaanadnay in la dhageysto talabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, degmooyinka Jabiilay iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba, dalab kaya ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay insha allahu jawaabna
أنا كسر جدا أنا كوميشن كهدي لا يكرده. فرحان علي ستار تي في هرجيسة.